أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوب تهي مع السنين kusoo dhawaada warka subaxnimada calaansiga media waa subaxnimo talaada qodob xasaasi ah inoo soo saaro fadlan nala joog xog xasaasi ah an shaaxumadii farmaajo iyo fahd yasiin oo la shaaciyay maamulka madaxweynadkiisa uu dhamaaday ee farmaajo fahd yasiin ayaa 18 gabdho u shaqaaleysiyay in ay muqaalo an shaaxumo ahay ka duuban shakhsiyaadka ka aragtida duwan ee mucaaradka ah sida ay sheegeen warka qaar General Abdalla Abdalla oo qoraal ku daabacay ciwaankiisa gaarka ah ee Facebook ayaa shaac ka dhigay in qaar ka mid ah haweenkaasi looga keenay Itoobiya in ay qabtaan shaqooyinkaasi baal marsan diinta Islaamka isla markaasina qof kasta oo siyaasi ahi u adeegsanaya isla markaasina fadeexadiisa gacanta ay ku hayaan si hadhow oo u noqdo nin ayaga ka amar qaato hadii uu diidana banaanka loo soo dhigo Abdisattar Xasan Cali oo ka mid ahaa dhalinyaradii ka shaqeysay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya ayaa hoosta ka xariiqay in gabdhahani ay qaarkood degan yihiin hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho sida laga soo xigtay Abdalla oo taliya ku xigeen ka soo noqday hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed arintani waa qatar hor leh oo u baahan baaritaan caalami ah ayuu yiri General Abdalla Abdalla oo ka tirsanaa jiray hay'adda nabadsugidda nisa kooxda farmaajo Fahd Yasiin rakaato iyo anshar xumo waa shaqadooda horena waa jireen warbixino arrimahaasi la xiriira sirdoonka waxaa canshuurta shacabka loo bixinayaa waxay ahayd in ay ciridka iyo sharafta ilaaliyaan ee ma ahayn in suuq fuxshi iyo anshar xumo dhiira geliyaan in ay noqdaan ayuu tibaaxay Cali oo u warramay ha noolaata ayaa ka shanqariyay in gabdhahaasi ay muuqaalo ka duubaan qaar ka mid ahay madaxda maamulada laguna cabsi geliyo mar walba in ay gaaraan go'aan masiiri u ah dadka ay matalaan iyo dalka General Abdalla Abdalla oo dacwad uu ka gudbiyay Fahd Yasiin daahir awgeed looga saaray hay'adda sirdoonka nisa loogana xayuubiyay darajooyinkiisa ayaa tuhunsan in qaar ka mid ahay haweenka Itoobiyaanka ahi ay muqaabaraad u yihiin dalka dumarka farmaajo Fahd Yasiin ay rakaatada u isticmaalayaan waxaa ka mid ahay kuwa ka yimid Itoobiya oo shaqadaasi xamar loo keenay waa arrin qatarteeda leh waxaa suuragal ahay inay dumarkaasi yihiin sirdoonka dalkaasi sidaasna ay ayaguna dhankooda ugu adeegaan dalkooda farmaajo Fahd Yasiin si walba dalka iyo dadka waa u dhibaateeyeen ayuu carabkiisa ku dhuftay warbaahinta ayaa si madax bannaan u xaqiijin karin sheegashada labadaani xubnood dhanka kale xafiisyada farmaajo Fahd Yasiin ayaa weli ka jawaabin eedeyntani Soomaaliya ayaa haatan dhaxda uga jirto xaalad galaguur ahi mar walba oo xilliyadan oo kale la gaaro waxaa aad u kordha shirqoolada siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dilalka abaabulan iyo falalka sumcadda dilaya iyo sidoo kale qaraxyada ku soo badanaya magaalada Muqdisho fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calaansida media xog xasaasiya Rooble oo lagu eedeeyay boobka kursi xildhibaan suldaanka beesha Habar Cafaan oo ka mid ahay beelaha dir waqooyi suldaan Abiib Maxamuud oo shir jaraa ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ra'iisul wasaare Rooble ku eedeeyay inuu boobayo kursiga hob 215 oo ka mid ah kuraasta beesha ee golaha shacabka federaalka Soomaaliya suldaanka ayaa sheegay in lagu been abuurtay oo magaciisa lagu saxiixay kursigaasi markii dambane ay ogaadeen in ra'iisul wasaare Rooble uu yahay go'aamiyaha kursigooda sidoo kale suldaanka ayaa sheegay in ilaa dawladdii lagu soo dhisay carta uu saxiixa beesha soo ahaa balse hadda go'aan laga gaaray mid ka mid ah kursiga baarlamaanka ee beeshiisa iyadoo aan waxba laga weydiinin beesheenu 3 kursi ayay leedahay mid ka mid ah waa la musuqmaasuqay muddo dheer ayaan ka daba wareegaynay kursigaasi laakiin kadib waxaana loo sheegay in liiska cuqaasha uu soo qoray ra'iisul wasaare Rooble waa yaabee ma suldaankii beesha ayuu yiri suldaan Abiib Maxamuud sidoo kale suldaanka ayaa sheegay in guddiga doorashada markii ay wax ka qaybiyeen arrintani loo sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu soo gudbiyay liis uu ku jiro magaciisa suldaan Abiib wuxuuna arrintani ku tilmaamay dulmi laga galayo beeshiisa shalay ra'iisul wasaaruhu wuxuu lahaa doorasho ha boob maya isaga ayaa boobkii nagu bilaabay kursigeenii si cad ayuu u yiri aniga qaatay mas-uuliyiintii iyo dadkii u tagay ayuu intaasi ku soo yiri ayuu hadalkiisa sii raaciyay suldaan Abiib suldaanka ayaa caddeeyay in kursiga hob 215 uu ka boobay ra'iisul wasaare Rooble isagoo ugu dacwooday dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka dulmi boob iyo dhac ayaa naloo geystay mana yeelayno kursiga Rooble ma leh cid xoog ku qaada kartaane ma jirta ayuu yiri suldaan Abiib ayaa sidoo kale sheegay in ergada lagu qoray kursigaas ay ku jiraan xubno Itoobiyaan ahi
ergo xabashi ah ayaa lagu qoray iyo hawiye suuqa laga soo ururiyay ma waxaas ba yeeli karnaa ninka loo qoray kursiga ma garanayno cid uu yahay ayuu yiri suldaanka ugu dambeyntii suldaanka ayaa sheegay in boobkaasi aysan ogolaan doonin oo meel kasta ay ka dacweyn doonaan ra'iisul wasaare Roble isagoo Roble ugu baaqay in masiirka kursigooda hob 215 uu soo celiyo musharaxiinta kursigaasi hob 215 waxaa ka mid ahay ayuub ismaaciil yuusuf oo 40 sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha aqalka sare ee soomaaliya suldaan abiib ma uusan xusin magaca shaqhsiga uu sheegayo in ra'iisul wasaaruhu uu u dhacay kursigooda dhinaca kale afhayeenkii xukuumadda soomaaliya maxamed ibraahim macalim oo shalay qarax ismiidaamin ahaa uu dhaawac culus ka soo gaaray ayaa maanta loo qaaday dalkaasi turkiga sida ay ogaatay warbaahinta waxaa garoonka diyaaradaha ee dancadde ka qaaday macalim uu diyaarad qaas ahi oo kuwa caafimaadka oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu dalbay dowladda saaxiibka nahay ee turkiga xaaladda caafimaad ee macalimo ayaa lagula tacaali doonaa dalkaasi turkiga kadib markii wax looga qaban waayey gudaha caasimadda dalka ee magaalada muqdisho macalimu waxa uu dhaawaca dartii ka jabay lugta waxaa kale uu dhaawac ka soo gaaray gacanta iyada oo ay jirto jug xooggan oo xabadka ahi oo dhiig ku celisay neefta ku adkaysay sidoo kale dhanka lugta waxa uu mari doonaa qalliin halka gacantana aan la ogeyn inay u baahan tahay in la qalay in kale macalimu ayaa axaddii ku dhaawacmay weerar ismiidaamin ahaa oo gaari uu watay lagula eegtay agagaarkii isgoyska dabka ee magaalada muqdisho iyada oo nin xiran jaakadda ka samaysan waxyaabaha qarxa oo isku qarxiyey qaybta uu gaarigaasi ka saarnaa ninka isqarxiyey ayaa mar qura ku dhigay dariishadda islamarkaasina waa u isqarxiyey ururka al-shabaab ayaa dagaal kula jirta dowladda federaalka soomaaliya ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi dhinaca kale midowda yurub ayaa walaac xooggan ka muujisay mustaqbalka howlgallada ka dhanka ahi burcabadeedka ee xeebaha soomaaliya kadib go'aankii ay dowladda federaalka ku gaartay in lasoo gabagabeeyo howlgallada ayaa waxaa ka mid ahay howlgalka atlanta oo sidoo kale loo yaqaano AU-NAFOR soomaaliya ciidanka wadajirka ahi ee geeska afrika ee uu hogaamiyo maraykanka iyo howlgalka neto ee badweynta sheel golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa diseembar 2021 saddex bil oo ku eg maars 2022 ku kordhiyey howlgalka la dagaalanka burcadbadeedka soomaaliya oo socday sannadihii lasoo dhaafay si loo afjaro weerarada qalqal geliya maraakiibta ganacsiga ee halkaasi maraya si kastaba midowda yurub ayaa ku doodaya in muddo kordhinta loo sameeyey howlgalka aysan ku filnayn xasiloonida gobolka inkasta oo la warinayo inay hoos u dhaceen weerarada burcadbadeedka soomaaliyeed dhinaca kale jeneraal abuukar xaaji warsame xuud oo si weyn uga soo horjeeday hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay inuu haatan diyaar u yahay inuu wadahadal rasmi ah la galo maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya xuud oo ay hareere taagan yihiin taliyaha ciidamada dhulka jeneraal maxamed biixi iyo guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jayti cismaan ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya xaqa ka maqan reer hiiraan ay ku raadinayaan qaab wadahadal ahi dad oo waxaa isku sirmina ogaada in la dagaali karo lana heshiin karo ayuu jeneraal xuud yiri sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray cid walba og waxa naga maqan in la helo isaga ayay dan ugu jirtaa annagay dan noogu jirtaa soomaali ayay dan ugu jirtaa insha allah xaqaasi waa keenaynaa ayuu yiri dhankiisa taliyaha ciidamada dhulka oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa soo dhaweeyey go'aanka uu qaatay jeneraal xuud si loo afjaro xiisadda bilihii lasoo dhaafay ka jirta magaalada baldweyne dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.